طول قيبت رقيبت سطح هذا الركب على قاعد لسيت عالم كله جانك جان من دوله كوب لابس ركان قوري سيو وطمان كي بيشي فبراير ولا بطلع تاني لا بركوين كي بكركين هالنقطة naxaris iyo nabadgelyaagurshayesbatarbeelka wararka caala hinaca daraasiyada caalamka u dhan abukati axmed ciise guutaale ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo hanti dhowrka guud ee qaranka kadib markii soo jeedin ay katimid wasaaradda maaliyad ee soomaaliya abukaati axmed ciise oo horay xilal kala duwan uga soqotay dowlada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa magacaabista lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada oo halkaas lagu ansixiyey shalay waxaana uu xilka kala wareegaya hanti dhowrihii hore ee qaranka maxamed cali afgooye kaasoo dhowaan xafiiskiisa uu soo saaray warbixinaha hay-adaha dowlada loogu jeedinayo eedeyno la xidiidha inaysan lahayn hafnaan maaliyadeed kadib markii dhowaan u sidaasi dowladda uu ku eedeeyey master gutaale ayaa haatan la wareegaya halka afgooye uu ka uleelayo maalmo uun kadib markii uu soo saaray dhaleecaynta dhinaca hufnaan la-aanta ee arintaasi haatan waxaa la filaya hogaamintiisa in ay noqoto mid lagu deersado haddii uu qabto shaqooyinka loo yaqaano kuwa hubinta dowladu inay si wanaagsan shaqooyinka u wado gudoomiya u-xigeenkii dhawaan isaguna xukuumada somaliland u magacaawaday gobolka sool ayaa isaguna iscasilay jurdhiiba kadib markii goor sii horreysay uu iscasilay ninkii isagana ka horreeyay oo kasoo jeeday

تدك متقطع ولا شيء أي حاتا سلمان ديري عبدي ومدحنا ها مستر بيحي وحركة جودة بيحيين كصال أمك عاوي بلو كعضان شيء إن سمال لا أي حاتا أي تبقى قب بحضة على أي مركز أنتي تشوي تسعيدن كذا اللب بحضة حل حبض inta hadhay in ay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ayuu yii ciidamadaas oo laascaanood isaga bax isga tagayisagoo sheegay in uusan gebi ahanba xil haysa karin isagoo dabkiisa ku socdaanaqaymo aada u foolx goorsii horeysana duqii magaalada laascaanood ee somalilan ayaa ku eedeeyay maamulka somalilan inay halkaasi ka wadaan gumaad iyo tacadiyo isagoo shalay ku eedeeyey maamulkaas inay dhibaato xoogan ay geysteen wasiirka arrimaha dibaddaee maamulka somalilan ciise kait ayaa isaguna usheegay warbaahinta in uusan jirin haba yaraatee waxa uu gu yeedhay wax dhibaato ah oo ay ka geysteen deegaanka isagoo ku tilmaamay dadka deegaanka ka dagaalamaya ee u dhashay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay yihiin argagixiso taasoo arinta marwua markadamesa sii xumensa wariyaaarinta weydiina ayaa ataa weydiisay in duqii magaalada xutaa usheegay tacdiyada ay geysanayaan

imarkaana uu ku dhawaaqay in ay heshiisye waaweyn wada gaadheen isaga iyo wadanka kenya markii ugu horeysay ayaa science afar warki waxa uu sheegay in ay ysan su-aal ka taagneyn mararkan inay ku biirayaan gad president sience waxaa uu ka mid yahay hogaamiyaasha gobolka ay dowladaha reer galbeedku ay xumeeyeen iyagoo isku daeyey in ay wadankiisa ay jujoob ku geliyaan inuu qaato wax loo arki karayo cadaadisyo daasideed iyo kuwo ay ka dabeeyeen kooxd t plf ee jatay oo muddo sanadood wadankaas dhibaato xoogan ku hay lakins ugudambeyntii u eg iyagu in meeshii lagu xabaalay ay goobjoogkisago kusugan maga eroe wadanka kenya lana kulansan dhigiisa wadankaasi kenya dr william roto oo ka helay markaas safar maraa rasmi ah iyo waliba wax loo yaqaano martiqaad ayaa waxaa la weydiiyey bal inuu wadankiisa u diyaarsan yahay inuuigaad kusoo noqdo wuxuu yii su-aalba kama taagna taas waxaanu anay kuwo dib ugu soo noqonay igaad waauu sheegay in gebi ahaanba go-aankaasi yaay mid goorsii horreysay dib looga tashada islamarkaana uu yahay ayuu yii igad inay la imaadeen ayuu yii qorshe cusub xigmad cusub iyo gebi ahaanba sidii gebi ahaanba anagu aan u maamulo lahayn arinteedna ayuu sheegay dhankiisna madaxweynaha wadankaasi kenya dcr rotu waxa uu sheegay inay wadankiisu uu oglyaa kaarta oanasa <muchas> inadada wadkudaaaood maamuola reergabeewer safarware iyorwlam tsi l w la hesiis balaaan oo dhinaca fiisaa labada dad ayasi degdeg wa noqon doonaa kuwo si fre a ama marka bila isugu kala goosa iyao fisayaaooda laqaadi doono wax kast saara waa amar agu biy wasaarada arimaha gudaha

kadib markii xaaladooda ay telefono aisku khilaafeen wararka ayaa sheegaya in ay arrintu timid kadib markii madaxweynaha dalka maraykanka joe baiden uu ku tilmaamay in jin jin piin ay haysato dhibaatooyin ayuu yii kalauduwan dhibaatooyin badan oo gudaha ah iyo dabadda abaaninkaasi ku xeeran waxaase arrintaasi si weyn uga cadhooday dowladda dalka shiinaha shiinaha ayaa ka jawaabay arrintaasi

.بعناك كله دول ده مرايكن كايا وربحان حرق <applause> لأو كسي على سياسي دولت دل كايش شيرنا

wadankaasi xogayaha gudiga shambuurta nato itum ayaaisaguna sheegay in dowlada dalkaasi ay ka shaqeynaso basaasid hor leh iyo dhibaateyn hor leh oo dai tom waxa sheegay in wadamada reer yurub ay ku fahamsan yihiin iyo kuwaashambuurta natoa dhaqamada alasoo banbaxday bjin ku tilmaamay in kuwo halisgelia cala qmaaleh wararka dhcma kasoo qabta wararkii masiibada ku noqday caalamu islaam iyo caalamka dunida oo dhan ayaoo dunidu mararka qaarkood aadm iyo didiila ku gelayso markaad aragto siday isugu yar gurmadaan marka waxaan o kale dhacaan oo runtii dalka turkiga aada loogu soo gurmaday wadamada suuriya iyo turkiga weli waxay la daladhacaya masiibada arrintaasi ka dhabatay markii ugu horreysay coloyosida agab iyo wax loo yaqaano markaa taageera laxadla ayaa ka gudbay baab al xowa ayagoooo sida wakaalada wararka f b i sheega soo caawinayaa

dhafe dadkadhintay wadankiis aku dhawaa afar kuna kordhaafeen dadka reer suuriya madaxweynaha dalka turkiga ayaa sidoo kale la ilmeeyey kadib markuu arkay sawirada satelliteka lagaga qaaday magaalooyinka burburay ee wadankaasi kuwaasoo gabiahaaba muujinaya siday u ekaayeen quruxda ay lahaayeen gaar ahaan magaalada laya antakia iyo sidoo kale haatan siday noqotay burbur aada u xoogan ayaa dhulkaas wali kasii muuqda dowladda dalka mareykanka ayaa markii ugu reysay waxa ay sameysay wax u eg inay faana dheereysay wadamada kale oo dhan ee caalamka kasoo jawaabay arrinta iyada o madaxweynaha dalka mareykanka u dhawaan amr waxa uu ugu yeeday deeq iyo taageero aan la cayimin nloo diro dalka turkiga ayaa dowlada dalka marakan mark ugu horeysay waxay usoo dhaqaajisay slamarka soo gaasiisay wadankaas turkiga laba markab oo nooca xambaarayaasha oo tuurta ku sita agabkii ugu badnaa ee waxlagu baado iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya in dadka loo gurmado loona daadiyo w marakiibta o tuurta kusita mara qolaa diyaarada ayaa gorsirsa gaaa waaana kami ayaalaii

calanka maraykanka kuwa hoos loo dhigay kadib markii xaaladdu waddanka turkiga ay ku xumaatay waxaana ay dowladda dalka maraykanka u soo saartay war mursiyeed kale iyadoo sheegtay in goor sii horeysay laisku daray laba cutub oo ciidamada qalabka sida dalka maraykanka eurub fadhiya u s <laughs> european command layidhahdo ee eurub la joogay kuwaas oo la sheegay in ay goorsii horeysay iyaguna howlgalka ay bilaabeen maraykanka ayaa u muuqda marakan in uu muujinayo inuu arina bilaadanimada dalka turkiga uu la wadaagayo goor sii horeysa dwlaa marnkwaaa lagu canaantay in aysa qayb ka noqonin wadamadii sida weyn uga jawaaba anadiyey markii wadankaas ka dhacay masiibadii weyneed lagu soo qaaday ahad in wadakaas lagu dadejiyo afgambi mltrauhaase dowlada maraykanka ayaarabtaka muquura marbwaraa